ورر كودن بيا مجالد الله سبحانه ده حرونت الجبل كسول وسيد النوجنا بليه الله صار نافين مرر مرار كودا قال لما سومالي لان يو إس سي هدنا إذا ما دوا يصرف ديان هذا الحين بدنا فلو ين يا فلانقينا يا كتلة تيس عسلاد قدمي هرب برلمان كسومالي لان عبد الرسا خليفة ورئيسية كلا دوان سدوا كلا لا لا يا شيء ففهنا ين نكبحنا ين يدو سومالي لان إن عذا هدا ay doonayso inay magacowdo guddoomiyo cusub ama in la doorto oo baarlamaanku ay doortaan gudoomiyo cusub oo ay yeeshaan waxaana inta badan qaar kamid a xildhibaanada ay ku talinhayaan in aan shaqsi ka soo jeeda beesha dhulbahante aan loo dooranin guddoomiye xili ay rag u taagan yihiinfaratoon u ku jiro ayna aad ugu ordahayaan xilkaasi barkhad batuunaya ka mida dadka kale ee markaasi ayagana la sheegayo in ay haboon tahay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee somalilan arimahaasi faahfaahin iyo falanqayn ayaynu ku saamayn doonaa hdalydmo dhinaca kale daawadayaal warkeennani waxa aad ku maqli doontaan ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre iyo agaasimaha hay-adda nabadsugiday sirdoonka qaranka soomaaliyada nisa mahad maxamed talaad ayaa lacag abaalmarin oo labaatan kun oo dollarka maraykanka ah waxa ay siiyeen nin dhalinyaro ah oo ay sheegeen in uu qarax soo fashiliyey ama xogtiisa uu soo gudbiyey la doonayey in magaalada muqdisho laga geysto isla markaasina lagu dhibaateeyo shacabka iyo dowladda garbahaariyna waxaa maanta laga celiyey diyaarad waday maamulka cusub ee gobolka godo looga soo magacaabay dhinaca kismaayo qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkeenana ku maqli doontaan hadua laidmo taarikd juun sanada aau yoak waana habeennimo arbaca a ku soo dhowaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan haddii ugu horeynbaynu ku bilowno colaada iyo xiisada ka taagan magaalada laascarood iyo agagaarkeeda ayaa weli halkeedi kasii socota ciidamada labada dhinac ayaa is-hor fadhiya iyadoo marar badan ay dagaalameed khasaare xoogganna u ka dhasho dhimasha dhaawac iyo burbur hanteed ba dhaliyey dagaaladaasi dhex marayay labada dhinac ilaa iyo hadda ma jirto wax kasii dara mooyeen wax kasoo hreeyo xaaladda xiisadaasi colaadeed ee magaalada laascaanood iyo agagaarkeeda ka aloosan oo somalilan ay doonayso inay xoog ku qabsato deegaanadaasii isha ayaa lagu wadahayaa somalilan oo golaha ammaankai qaramada midoobey bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamadeeda ay kala baxdo laascaanood iyo agaagaarkeeda dad badan ayaa markaasi waxa ay, mar ay ku qiimeeyeen ama marka ay cilcilin sameeyeenasheegayan somalilan in ay laba mid un ku qasban tahay in ay ciidamadeeda dhulkaasi kala baxdo sidii qaramada midoobey iyo soomaalida iyo dadka ayago arimahaas ka tala dhiibtaybaysheegeen in ay sidaas ciidamadeeda kula baxdo iyo in ay soo qaado dagaal xooggan oo kala samir ah islamarkaasina ay ku qabsato laascaanood iyo deegaanada kale hadda diriirtu ay ka socoto taasi oo markaasi ka dhignaan haysa beesha caalamku in somalilan ay ayada kala hadlayso laascaanood iyo haddiiba ay u suurto gasho in ay meel kala qabsato maadaama oo beesha caalamku ayadu ay wax ku qiimayso mar walba cidda meesha gacanta ku haysa hadda hadda halka ay sc gacanta kaga hayaan magaalada laascaanood haddii somalilan ay gacanta ku hayn lahayd kuwan kale umba un beesha caalamku ay odran lahayd ciidamada la dagaalamaya kuwa somalilana gacanta ku haya laascaanood ha laga fogeeyo oo meesha ha laga saaro marwalbana beesha caalamku sida caadiga ah ciddaa meesha gacanta ku haysa ayaa iyada dhinaceeda ay tahay maadaamaoo ay suurtagal noqon karto hadii ciddaa bannaanka joogta ayada la yiraahdo meesha gacanta ha kusoo dhigto inay xaaladu kasii dari karto oo dagaalo xoogan ay dhici karaan beesha caalamku marwalba waxa ay la shaqeysaa qaab dooni gacanta ha ugu haysee cidda iyadu meesha laga hadlayo gacanta ku haysa si kastaba intaas daawadayaal haddii aynu sidaasi uga gudubno cabdirasaaq khaliif axmed waa gudoomiyihii baarlamaanka somalilan maalinimadii darato ayaa waxa uu ku dhowaaqay in uu iska casilay xilkaasi oo somalilan dhexdeeda buuq ka dhaliyey kadib markii ay xukuumaddu isku dayday in cabdirasaaq xilka guddoomiyaha iyo midda xubinnimada baarlamaankaba laga qaado oo xeer ilaalintu ay soo gudbisay mooshin baarlamaankana lagu heshin waayay hadalla kala duwan oo dhinaca axsaabta mucaaradka siyaasiyiinta iyo maamulkaba ay dhinacooda ka imanhayey ayaa si weyn la isu dhexwaday oo iska soo wada horjeeday cabdirasaq oo muuqday inuu u fudeydiyey ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba xilkaasi uu iska casilay haddaba waxaa hadda loogu jira hardan loolan iyo orod sidii guddoomiye cusub baarlamaankaasi ay u yeelan lahaayeen maadaama oo cabdirasaaq khaliif meesha uu ka baxay dad ka soo jeeda deegaanada sc ayaa u ordaya in ay noqdaan guddoomiyaha baddela cabdirasaaq khaliif maadaama oo beesha dhulbahanta markay saamiy qaybsi noqoto iyadu ay iska lahayd xilkaasi somaalilanna weli ay sheegayso in deegaanada dhulbaantuhu ay deegaan iyo dhulbaantuhuba ay ka tirsan yihiin oo somalilan ay ka mid yihiin xilkaasi markii dhinacaasi la raaco ayaga ayaa iskale cid kula loolami karta ama la yeelan kartana ma jirto taasi waxa ay kaliftay in yaastiin faratoon oo xooga isu yara dhow yihiin madaxweyne biixi

siyaasiyiinta iyo dadka hawsha la socda ay qabaan ayaa jirta taasi oo ah in aan dhulbahantaba laga dhigin guddoomiyaha baarlamaanka maadaama oo dhulbahanta dhulkiisii uu go-ay uuna ku darsaday dowladda federaalk ee soomaaliya sida saxdi ihina ay taasi tahay oo garaadada isimada ayagu gacanta ku haya deegaanadaasi hadda ay xamar joogaan ayaga oo dowladda federaalka ee soomaaliya kala hadlayay sidii maamulkaasi loo dhisi lahaa dowladduna ay soo dhaweysay somalilan hadda wax gacanta ugu jira oo dhulkaasi ahba uusanna jirin qaar ka mida baarlamaanka oo hadlay ayaa waxa ay la barbar dhigeen oo ay ku macneeyeen in hadda la yidhaahdo saami ayuu dhulmaanta ku yeelanhayaa somalilan ay lamid tahay in kuwa beesha reesheerkisxa kasoo jeeda ee xamar baarlamaanka ka ah ee halkaasi fadhiya ay lamid tahay ina hadda dad kasoo jeeda beesha dhulbahanta ama deegaanada s c ay somalilan xelal u hayaan kuwaasi kuwo lamid ah ayay noqon hayaan taasina waxba in aysan u kordhin haynin somalilan ayay dad badani u arkaan waxaa lagu tala bixiyo dadka qaarkood ay aad ugu tala bixiyeen inii beesha dhulbahanta iyo deegaanadaasi dadka kasoo jeeda meesha laga saaro qofku waxaa la rabaa inuu deegaan kasoo jeeda oo degaankiisa uu ka shaqayn karo oo uu ka howlgali karo oo caqabadii ka timaada uasag hormuud u noqon karo oo asaga loo adeegsado oo uu xallin karo qof aan laascaanood iman karin oo buhoodnaaantegi kari oo meel kale aan tegi karin haddii xil loo dhiibo halkaasi umuu fadhin oo mushaar ku qaadan oo culays uuu ku noqon hayaa somalilan iyo reeshakisxaq sidaasdarteed sidaasaynaan isugu dhowaanin ayaa in badan ay ku tala bixinayaan barkhad jaamac batuun waa xildhibaan ka mid a baarlamaanka somalilan ee gudoomiyihiisa cabdirasaaq uu iscasilay waana nin kasoo jeeda beelaha gabooye isla markaasina taariikh ka dhacay ka dhigay doorashadii ii ka dhacday somalilan gaar ahaanna magaalada hargeysa isaga oo helay codadkii labaad ee ugu tirada badnaa ee uu helo shakhsi u tartamahaya baarlamaanka somalilan gebiyahaantiisba oo uu ka horeeyey cabdikariin axmed moogo oo kelia oo hadda ah xubin baarlama y sidoo kale duqa magaalada hergeysa boqor axmed iimaan oo ah mid ka mid a salaadiinta iyo dhaqanka beelaha gabooye ayaa codsi uu u diray madaxweyne biixi waxa uuga codsaday in ninka lagu magacaabo barkhad jaamac batuun laga dhigo guddoonka baarlamaanka maadaama oo ay beelaha gabooye somalilan degan yihiin xaq iyo xuquuqna ay ku leeyihiin jagadaasina ay u qalmaan qaar badan oo dadka ka mid a ayaaba u arka in maadaama oo beelaha la haybsooco ama sida xun soomaalidu ula dhaqanto ay xuquuq leeyihiin xuquuqdoodana haybsoocaasi awgeed wax badan ay ku waayaan in aqoonsiga somalilan ay raadin hayso in dadkaasi xilalka muhiimka ah loo dhiibo ay wax ka caawin karto si kastaba xilkaasi aad aya loogu roorhaya halka uu ku dambayn doonana lama yaqaano sidii beelaha dhulbahante ayaga xilkaasi ay hadda ka hor u lahaayeen ee aan loogula murmi jirinna hadda xaaladdu oo ay ka duwan tahay waxaana xaqiiqo ah in deegaanadii dhulbahanta uu degi jiray ay ka go'een somalilan isla markaasina tashi badan arintaasi ay yeelan doonto iyo wax ay ku qanacdo somalilan oo haddii deegaanadaasi la waayo shakhsiga gudoomiyaha noqonaya deegaanadaasi kasoo jeeda waxa uu u faa'iidaynayo ay wax badan iska weydiin doonaan qaar kamid a xildhibaanada arintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii kamid ahaa idatanin golaha shirgudoonkiisuunodo nin reer soola arintaas runtii xildhibanobadan fikirkoodu ay ka baxday ahaa

maanta dhaliisha abdis hliif uma taalo uu iscasilay golayna uu ka tegey waxa u yaal maanta war golahan wakiiladaana siday xukumadd ula shaqayn lahayd hadii hogaan cusub la keelona cidu doonaa na umadsiay ula shayn lahayd ayaa muhii auga gudbno dhina somalia ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ayaa labaatan kun oo doolarka maraykanka waxa ay ku abaalmariyeen nin dhalinyara a oo ay sheegeen inuu asagu soo jaajuusay mooto bajaaj waday qarax la doonayay in magaalada laga fuliyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdibare oo uu garab taagnaa agaasimaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyada nisa mudane mahad maxamed salaad ayaa abaalmarinta lacageed guddoonsiiyey wil dhallinyaro a oo la sheegay in qaraxaasi oo la fashiliyey isagu uu xogtiisa horay usoo gudbiyey muwaadinkan ayaa hay-adda nise waxa uu u soo dusiyey xogta mootabajaj siday qaraxyo ay kooxda al-shabaab doonaysay in ay ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed waxaana la guddoonsiyey lacag dhan labaatan kun oo dollarka maraykanka warbaahinta dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxa ay baahaysay sawirka wiilkan dhallinyarada ah ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale agaasimaha ay siiyeen lacagta labaatanka kun ee dollar ee abaalmarinta loo siiyey maadaama oo uu asagu soo sheegay mootada waday qaraxyada magaalada laga fulin rabay waxaana ay u ballanqaadeen in shaqsi kasta oo sidaasi oo kale ula shaqeeya hay-adda nisa la siin doono lacag abaalmarin ah oo intaasi ka badnaan karta ninka dhalinyarada ee sawirkiisa halkan uu ka muuqdo ayaana aa ninka lacagtaasi la siiye in kasta oo sawirka sida ay tahay aan loo arkan dhinaca kalintaas haddii sidaas ana uga gudubno diyaarad siday maamulka cusub ee gobolka gado looga soo magacaabay dhinaca kismaayo ayaa dib looga celiyey magaalada garbahaarrey wararka naga soo gaarhaya gobolka gado waxay sheegayaan inay maanta diyaarado diyaarado ama diyaarad ka baxday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kuna sii jeeday gobolkaasi laga soo celiyey magaalada garbaharey oo xarun u ah gobolka gado diyaaradaha oo laba ahaa ayaa mid kamid ah waxa <mallari> ay waday mas-uuliyiinta maamulka <mari> cusub ee u dhowaanto madaxweynaha jubbaland axmed moxamed islam axmed madoobe <mari> u magacaabay gobolkaasi sidey sida ay sheegeen dadka iyo warbaahinta ku sugan magaalada garbaharey wararka ayaa waxay sheegayaan in labada diyaaradood ay is-hortaag ku sameeyeen mas-uuliyiintii horay uga sugnaa iyagu gobolka oo kaashanhaya dadka deegaanka ee weli <mari> diidan dhinaca jubbaland labadani diyaaradood ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay haatani ku soo laabteen gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho oo ay markii hore ka baxeen maadaama oo dib loo soo celiyey lana diidey in halkaasi ay ku degaan inta badan maamulkii hore ee la soo shaqaynhayey dowladdii uu hoggaaminhayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa meelfog waxay ka taagan yihiin dhinaca maamulka jubbaland waxaana